dawadayaal ku soo dhawaada qodobka falanqaynta warka Sahan TV waxaa barbarkayga taagan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo bartay cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga waxna ka weydiin doono qodobadii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyay qaramada midoobay maxaa kaaga baxay qodobadii madaxweynaha Soomaaliya qaramada midoobay qodobada uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu ka jeediyay golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay waxa weeyaan waa kalfadhigii 47-aad waxa la yiraahdaa United Nations National General Assembly ayaa isugu yimaada sanadkii hal mar bay isugu yimaadaan madaxweynayaashoodu marka kulanka 47-aad madaxweyne walba wuxuu soo diyaarsadaa khudbada uu ka jeedinayo halka haday tahay dhinaca dhaqaalaha dhinaca nabadgelyada dhinaca horumarka dhinaca siyaasadda bisha 16-keedii ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya uu lahaa khudbada khudbad aad u dheer oo qaadatay 25 daqiiqo 18 sekin 18 minute ayuu 24 daqiiqo iyo 18 sekin ayuu halka ka jeediyey khudbadaasi waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa wuxuu kaga hadlay arrimaha xiriirka dhexeeya isaga dalkiisa iyo dalka Kenya khilaafka dhinaca badda ee u dhexeeya wadahadal madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifatax Siisi uu 24-kii bisha labadooda isugu keenay ammaanka gobolka ammaanka Soomaaliya Al-Shabaab iyo awoodaheeda iyo dhinacyada qaraxyada iyo dhinaca horumarinta waxbarashada caafimaadka dhinaca deegaanka cimilada iyo deegaanka doorashooyinka iyaguna koobnaa marka waxay ahayd khudbad horta aad iyo aad loo soo habeeyey oo si heer sare ah loo soo diyaariyey oo muuqatay khudbadihii mararka kale uu akhri jiray khudbadani ay ka heer sareysay arrimo badan buu taataabtay marka khudbadaas waxay ahayd khudbad miisaaman oo sidii la filayayna loo maxayday loo dhageystay oo madaxweynayaashii deefadhiyey meesha iyo ra-iisul wasaarayaashii iyo martidii dhageysanaysay ay sacabka u tumeen oo ay dhageysteen waxa madaxweynaha isku hadlay sax waan gartay su-aasha labaad suurtagal ma tahay in dacwada ICJ maxkamadda cadaaladda adduunka inuu kasoo bixi karo kiis laga soo saari karo may taa uu sheegay madaxweynuhu khudbadiisa bay ku jirtaa khudbadiisa waxaa ku jiray in uu madaxweynuhu yidhi kiiska naga dhexeeya annaga iyo dalka Kenya wuxuu horta yidhi si diblomaasiya buu hadlo wuxuu yidhi dalka Kenya waxaan jecelahay inaanu maxaa yahay diplomatic relation wanaagsan aanu samaysano xidhiidh diblomaasiyad oo fiican aanu samaysano laakiin arrinta badda khilaafka noo dhexeeya waxa uu yaalaa maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ wuuna sheegay xilliga dacwada labaad ay bilaabmayso hadalkiisa ku jirtay wuxuuna taabtay inaan qaramada midoobay midowga Afrika midowga Yurub iyo dalalka geeska Afrika midna arrintaasi imkaan ay u oolin oo arrintaasi uu maxkamadda la geeyey marka madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayay in kiiskaasi uu maxkamadda yaallo xagga markii hore madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta isagu uu dawaday maxkamaddiisii hore ay ku jirtay inuu jecelay wadahadal bannaanka loo soo saaro dalal badan oo jecel in bannaanka loo soo saarana way jiraan laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku adkaystay arrintaasi inay taalo maxkamadda oo laga warsigo maxkamadda sax waan gartay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya madaxweynuhu xoog uga muhadlin bal maxaa sababi baad is leedahay waxa sababay horta 25-ka daqiiqo ee uu madaxweynuhu qaatay warbixintiisu waxay u badnayd dhinaca amniga waxay u badnayd dhinaca Soomaaliya uu kaga hadlayo oo Al-Shabaab kaga hadlayo waxyaabaha horumarka ee uu dalka sameeyo la hadlayo uu ka hadlayo maxayday arrinta badda iyo dalalka adduunka uu aada xoogga u saaray marka doorashooyinka wuxuu buu ka soo qaatay doorashada 2020-ka la filayay inay halkaas ka dhacdo wax yar oo dulmaray iyo tamaamul goboleedada oo weliba xusay in doorashooyin dhaceen kuwa dhacay markaa de kulmi maamul goboleedaha doorashooyin ka dhaceen muusi kala saarsaarin doorashooyinkaas dhacay laakiin wuxuu sheegay in adduunkuna wax badan la qabtay oo de gacan labaadna ka filayo dalalka adduunka iyo qaramada midoobayba inay ka taageerto doorashada 2020-ga dhici doonta in wax badan laga sameeyo laakiin arrinta ugu muhiimsan ee madaxweynuhu uu taabtay waxa weeyaan dhinacan horumarka ay ka sameeyeen Soomaaliya dhinaca Al-Shabaab oo kale markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Al-Shabaab awoodaheed waxaad moodayeen hoos u dhaceen